xiriirka Soomaaliya iyo Kenya way ku khasban yihiin ay wada shaqeeyaan, in ay xiriir fiican yeeshaan, inay is-ixtiraamaan, dadku ay wax wada qabsadaan. Weligoodba way wada noolaayeen, way wada noolaan doonaan. Waxa aan nahay dad ma garanaysaa ee wax wada qabsada, wada dhashay, khilaafna uu yimaadaa uuna baxaa, laakiin dadku ma guurayo, dalku ma guurayo. Dhowaan guddi IGAD oo u badan xubno reer Jabuuti ah oo xaqiiq raadin ku sameeyey eedeymaha Soomaaliya ee ka dhanka waddanka Kenya waxay sheegeen in aanay wax xaqiiq ah u haynin cabashada Soomaaliya ee ka dhanka waddanka Kenya, taasi oo dowladda federaalku ay ka carootay. Dadka qaar si ay aaminsan yihiin in Soomaaliya uu xiriir wanaagsan la sameyso waddanka Eritrea, oo aad idinku ishaysaan ay tahay waxaad ka caraysan tihiin. War Soomaaliya iyo Jabuuti cid kala kaxayn karta ay ma jirto hortaba. Talabaadna dalab uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya shir madaxeedkii IGAD ayay hawshani ka timiday. War idinka ugu dhow ee bal soo eega waxaanay korkii lana yidhi, dee war iska diidi kari lahaynoo waxaan odhan lahayn cid kale u dirto annagana daay, laakiin kalgacal baan u nidhi. Sida waxa aan soo aragnayna iyo wixii aan qornayna, ragga Soomaaliyeed may akhriyinba runta dasha, mana garanayaan wixii ku dhex jiray meeshaas. Shir madaxeed baa lala sugayaa oo arrinka lagu faaqidi doonaana way ku qoranta. Waxa dee yacni loo buunbuuniyey ee loo qayliyey ee loo kanayay anagu ma garanayno. Waanan iska diiday inaan idhaahdo walaa jawaab walaa waxba midna inaan la siin, maxaa yeelay dabka haddii lasii huriyo dhibaatoon buu keenaya. Wax weyn maaha, arrinkaasina uu iska dhammaanayaa haddii alla idhaahdo. Warbixin sanadkii lasoo dhaafay Bangiga Horumarinta Afrika uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dadka shaqalaanta ee dalka Jabuuti ay gaarayaan 39.4%, iyadoo weliba aynu ognahay in shacabka dalkaasi ay yihiin wax ka yar 1 milyan. Marka shaqalaanta, marka madaxweyne 22-kii sanaad xilka haysay wax kaga qaban wayday, iyo aad doonaysa inaad 5 sano dambe wax kaga qabato, maxay tahay? Halkeed ka timaadeen maad tirahay? Horta shaqalaantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida loo dhigayo ma aha shaqadu. Dowladdu uuni shaqa ma qaban, dowladdu waxay samaysaa soo dhaweyn iyo bogaadin iyo magaranaysa ay tirtirsiin ay tirtirsiiso maalgelisayaasha ama gudaha ama dabadda. Wixii annagu aan qabanayna 60 iyo 70 iyo waan ka nimidnay oo 20 ma joogna iminka haddii alla yidhaah. Warqadda ugu dambaysa ee soo qoreen World Bank haddaad akhrisatay mooyaan, nalku waxa weeyaan cagaar. Dalka Jabuuti doorasho ayaa kusoo foolay bilo kadib, waxaana sanadkii 2014 jiray heshiis idinka iyo mucaaradkaad wada gaadheen oo dhigayay in dhinacyada siyaasadda isla soo dhisaan guddi doorasho ka madax bannaa wasaaradda arrimaha gudaha. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in heshiiskaasi uu dhanka dowladda ka socon waayey. Maxay tahay sababtu? Waan ku daalnay raggaase anagu sida loo sameeyo 1994 markaad ka soo bilowdo ilaa maanta doorasho uma ku jirna. Waxa aan dee yacni wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka shaqeysa waxaasi, guddi madax bannaani uu jiraa uuna jiri doonaa uuna jiri jiray. Heshiis dadkaasi aada sheegayso aan la samaynayna, kuwa annagu aan ka baxna maahina ayaga unbaa ka baxa mar walba. Kol alla kolka ay arkayaan inaanay u suuroobeynin inay wax helaan, ayay durmaan qaataan oo ay meel walba ka qayliyaan. Kolka meydaanka kaala la yidhaahdana itimaada lama arko oo tayo leh. Dharaarta ay doorasho imanayso bay yidhahdaan waxaan nahay xisbiyo, waxaan nahay mucaarad oo sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha, dowladdaadu waxaa la sheegaa inaysan wax dulqaada u haynin dadka dhaliila siyaasadaada. Oo haatan dadka idin xiran waxaa ka mid ah Fuad Yuusuf, siyaasiintii mucaaradka ugu tunkuweynaan oo waddanka waabay ka carareen. Marka doorashada xalaasha ah ayaa doonaysa in dalka Jabuuti ka dhacdo, maxay tahay? Dhegeyso, waxaad aragtay dad bilaa cabashaa miyaada? Qoys qurahaatay haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya. Dee qof cabanaya waddanka looma jooji. Kow, talabaadna qof dembi galay ha inaanan la xirin meesha ay ka timiday ma garanayaan. Daraarta uu nin dembiila noqdo ayuu siyaasi noqda, weligii isagoon siyaasadna arkin caskari ah shaqaysta. Daraarta uu isagu dembi uu doontay uu sameeyo, uu dalka khiyaameeyo, uu xoolihii dowladda jajabiyo oo uu dad laayo ayaa lagu oranayaa wuxuu yahay siyaasi ee soo daaya. Ma noqonaysa sida cadaalad baa jirta halkaabaa lageen garsoorka waxa uu ciqaabo isagaale annagu mariya. Laakiin doorashadii 2016 ka dhacday waddanka Jabuuti, mucaaradka ugu weyn kama aanay qayb gelin. Sida ay ku sheegeen warbixin xilligaasi ay soo saareen Midowga Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta, doorashadaasi ma aysan ahayn mid sidii la rabay u dhacday. Marka waxaad doonaysaan sootiun maahan?
أنا هو هنا تدك معارضي كل هدول ديدو إنه يمادو ماشى أنا هو منه كوي كده بتجي ويرنا يمني هدي يمادو أنا هو إيمان يار والوضع أركي يايو نكي دارا ياي داني كايسو إنه يمادو أو يعني كرمير كوسمايو دارا شدو سد ولا حيسو هيسك يمادو مديدنا أنا وذو يدبد بقى لكن ما دحين أوردي كرجوكتين يدارا شدي هرو حيش جيني سن دارا شس حكى عن وضن كجبوتي يا كايج سلا وربحين يسوس عارين بنا ورقنا إيه مكسوك حيو iyagoo wada jooga oo shaqeynaya darki doonta warkaas adiga ma ka maqlay wala mucaarad ka reer Jabuuti siyaasadu kula laha laakiin ma mucaarad mihi reer Jabuuti mihi laakiin madaxweynuhu waxa leeyahay gudiga doorashada wuxuu hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha marka sidaas ay tahay hal laakiin madaxweynuhu gudiga doorasho ka madax banaan dawladda marka jirtaa la arki jiray maxay tahay gudiga doorasho hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu adigu aad magacaabayso ma sida ma gudiguna waa gooni shaqeynta iyo ururinta iyo natiijooyinka ba wasaaradda arrimaha gudaha ayaa leh kuur constitutionalka la yiraahdo dastuuriguna inuu sheego iyo leeyahay kolko uu kormeero soo wada eego si kastiba waanu sameynaa waan naqaanaa iminka wadannada la doonayo in la burburiyo ayaa looga sheekeeyaa sheekooyinkaasoo afrikada galbeedka wadiga arkay waxa dadku ku sameynayaan magaranaysaa ee daraar walba doorashadii lagu noqonayo leslaynaya waxaaba doonaysa wadanka inaan loo keeno guddiga qaran ee doorashooyinka baa la yidhaahdaa way ku jiraan waxa la wixii xisbiga wadanka jiray wakiilay ku leeyahay laakiin wasaaradda arrimaha guduhuna shaqo kale iska leedahay qoladan dastuuriga la yidhaahdina shaqo kale iska leedahay saddexda shaqo isku biirtay ayay doorashadu ku dhacday ugu dambeyntii markii madaxweyne sanadkii 2011 waxa jeegtay inaadan mar kale u tartami doonin xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti inkastoo wixii ka dambeeyay aad u tartantay haddana aad u hanqaltaageyso dalka Jabuutina waxa toddobaadyada la soo dhaafay ka dhacay doodbaxyo dadku ay ku dalbanayaan inaadan mar kale soo sharaxin goorma dadka kale fursad siinaysaa ay maadiyada doorashada qayb galaan ma kaliya baan dhigtaa anigu doorashada kaliya anigu ma dhigto ninkii imaanayaa inaan maadaanku waa u furan yahay shan ha noqdaan toban ha noqdaan cid u diidi kartaa ma jirto meesha